meel kasta oo aanu umaleyneyno inay khabiirin ku jiraan umulisooyina somalilan waanu uga yaanay magaalada hargeysa waxaa lagu qabtay kula lagu gorfeynaye siyaasada umalisooyinka somalilan kaasoo lagu qabtay hutel maansoor ee magaalada hargeysa kulankan oo socon doona laba maalmood ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ayadu lahayd qabanqaabinta kulankan sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xubno ka socday hay-adda u n f iyo yeah, qaar ka mid a hal doorka haweenka somalilan ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay dor khadra cali cigaal <coughs> ujeclaanaha inan idku soo dhaweeyo maanta oo aynu bilaabanayno workshop lagu lagaga hadlayo aynu ku eegeyno sidii aynu u samaysan lahayn midwifre strategic plan ama siyaasadii somalilan ee umlisooyinka ama umlisada shaqadeedii

meel kasta oo aanu u malayneyno inay khabiirin ku jiraan umlisooyina somalilan waanuidi waanu uga yaadhnay marka dadkii aan tum ku tuhmaynay caqliga iyo de aqoonta umlisada xagga shaqada xagga waxbarashada xagga associationka xagga regulationka wax kasta xataa waxbarashada umlisada level kasta wax u dhiga wax ka dhigtay supervise gareya shaqada iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubna ka socday hay-adda u n f p a iyo xubin ka socotay wasaaradda caafimaadka waxayna sheegeen muhiimadda ay somalilan u leedahayn haween ku helaan umulisooyin qabata o barsare oo anfaca jiilka dambe waxayna aadaugu dheeraadeen sida loogu baahan yahay siyaasadda umulisooyinka somalilan in wakhtigani la helo is also going to be defined by you what is the future of somaliland what is the future of midwifery what is the future of our mothers and our newborn this is a story that we hope that within the next two days we can tell so that together we can map up a plan that will inform and, and, and the next five-year strategic plan but the ultimate goal for unfpa is to reduce maternal mortality and maternal morbidity. and for us to reach such a goal, we need to have a good midwifery strategic plan. so we, in the future, for us now and for the future, be able to um, come up with midwifery uh, with quality, not only number, not the only quantity, but even quality. Uh, wxanu soo dhaweyneynaa maaha ton oo keliya wax kasta oo contribution ah oo amaba ka imanaya partnersa ka imanaya amaba ka imanaya associationska sidayo ka imanaya amaba sidoo kale ka imanaya institutionska lafterkooda innovationstkooda iyo challengeska haysta haddii ay kasoo diyaarinayaan cusof notice wax lagala qaban karo kawasaarad ahaan waxaanu runtii jecelnahay anuguna inaanu wax kala qabanno kawasaarad ahaan ama wax markaan awooddeeda len hanu qaban karayno technical ahaan financiali iyo yumirsos ahaanbaan wax kala qaban karayna inay tahay haddii aanan kala qaban karayna inaanu ciddii kala qaban karaysa kala garabgalna sid ay wax ogala qaban lahaayeen iyadana soo dhaweyneynaa wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiirh telefoonnada shaashadda ka muuqda